saraakiilka tirsan dowladda Kenya ayaa wargeyska The Standard u xaqiijiyay in Al-Shabaab ay mar kale weerar gaadmay oo qasaare dhimasho sababay ay ka fulisay gobolka xeebta ee Lamu ee dalka Kenya kaasoo xuduud la leh Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay in weerarkan oo ka dhacay magaalada Kibayoni ee isla gobolkaasi aan Al-Shabaab ay ku dishay laba ruux oo Kenyaati ah, kuwaas oo tirada guud ee dadka Al-Shabaab ay maalmihii la soo dhaafay ku dishay weerarada gaadmada ka dhigaya 14 ruux oo lix ka mid ah la dilay habeenkii Isniintii kadib weerar Al-Shabaab ay ka fulisay qaybo ka mid ah gobolkaasi gaar ahaan deegaanka Wadooyi. Sidoo kale jimcihii la soo dhaafay ayaa Al-Shabaab afar askari waxa ay ku dishay qarax ay kula eegatay wadada isku xirta Garsen iyo Lamu oo ka wada tirsan gobolka xeebta ee dalka Kenya. Gudoomiyaha ismaamulka Lamu John Ilingut ayaa warbaahinta Kenya u xaqiijiyay in laba ruux oo Kenyaati ah ay Al-Shabaab ku dishay weerarkan ugu dambeeyay ee ka dhacay aagga Kibayoni, waxaana sheegay in dawladdu ay ku daba jirto ka falcelinta weerarkaasi. Dhinaca kale, magaalada Kibayoni haddana soo dhaafnay waxa ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dadka shacabka isla markaana ay ku dalbanayaan in dawladdu ay wax ka qabato weerarada argagixisay ee ku soo laalaabanaya gobolka, maadaama dawladdu dhawaan ay u xilisaartay ciidamada KDF iyo kuwa GSU in ay ka hawlgalaan gobolkaasi isla markaana ay soo afjaraan ururka hubaysan ee Al-Shabaab gaar ahaan aagga Kaynta Boni oo la aaminsan yahay in ay ku dhuumaaleystaan unugyada Al-Shabaab ee weerarada ka fuliya gobolka xeebta ee dalka Kenya. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.